بالس عریبه اوگوی ساکهای برنامه شکل و حکمی در بارسلونا آیان نگوته حالی چمپیون که اسپاین مرکی اوگوی سن هریال کودشان ایلا باتناد عیار حلالیگا و دیاش کمال داریگا عیا حالی گر عیدی برتی ولا کرون یگو افر گل ایلا ما کدالیج اوگوی بسده گل حکمی دو حد دریج نیک گاون امسه حل کوتین یو سونا گل کدالیج marka barcelona ayaana sanadkan waxay sida ku qaadatay laba koob oo mid uu yahay dalare midna uu yahay la liga hadda laba koob ahmad kuturwa sanadkan oo barcelona laha marada ka dhacaysa san wayan kambalo wayan oo nimanku ma cimaamadna neymar ka tagay arias ay noqon doona lama oga delefu iyo meelaha la wareegayaan iyo balinyo kuwan ya u noolaan doono kaalintu marad may galayaan hadda lagu hay iska ilaali waliga kamal darigu waa nacal abu kubadan aqta lagu ciyaaro waa nacal abu barcelona di la dhahayay sanadkan marada ka dhacayso sanadku waxay baxaysaa iyadoo labada koob ugu weyn isbain haysa midna waa koobka boqorka isbain ee xali safka loogu bagalay midna waa la liig ee la filayba isbuuca dambe madrid inay safka gasho inkastoo madrid is adkaynayaan oo leeyihiin anagu saf ma galeynay leeyihiin marka laba koob oo ay sanadkan barcelona heshay ahmed kutur maxay ila neymar wuxuu ka tagay xilli aanu la iska tagin ayuu ka tagay haddana way awoodeen inay dagaalamaan waana kan ay laba koob ay qaateen barcelona dii la lahaa marka marada ka dhici doonta ayaa ahmed kutur noqotaba ya waliga ogow la fadaba liya qaalan ma bashiiraanba barcelona waa sida ka kooxdu markay koox weyn tahay si kasto ciyaaryanka ugu misan ugu tago xilli ciyaareedku waa inay isbixisaa ay isdibirtaa marka la fadabal yaqaan mabashiidan xalay waa kan ee dabal dageen oo ay liigu gacanta ku dhigeen markay afar kuwa ka ku garaaceen oo waana markii toddobaad oo ay barcelona qaadayso ciyaaraha la liiga tobankii sano u dambeeyay iyaga ayaa koobkan daldalanay madrid intaas waa hurdaysaya tobankii sano u dambeeyay madrid waxba kama hayn la liiga barcelona ayaa xukunka u haysa ciyaaraha isbain oo tobankii sano u dambeeyay toddoba kamida horyaalkan waxa qaadatay kooxda kubadda cagta ee barcelona sida 2008-dii 2009-kii 2010-kii 2011-kii madrid baa qaaday 2012 barcelona baa qaaday 2013 atletico baa qaaday 2014 barsi baa qaaday 2015 barsi baa qaaday 2016 real baa qaaday 2017 waxa qaaday barcelona 10kii sano u dambeeyay marka 7 sano kamida geedka barsi baa ku imaamadatay halina waa dabal dagan marka waka kutura imaamada oo yaasha kabal daariga xali champion bay isu bedeleen oo ay la liigi gacanta ku dhigeen horyaalkan baayanta waa barcelonaysan yahay horyaalka la liiguba ayanta waa barcelonaysan yahay oo todobadiisana u dambeeyay ayaga qaadaya lagu yiri tobankiisana u dambeeyay todoba sano kamid iyaga qaadaya lagu yiri saddex jeer bay labada madrid fursad u heleen todobada kale barcelona baa qaadatay marka barcelona ayaantan waa soo xiimaysa ayaantan oo ay madrid ku hurdo ciyaaraha isbain barcelona hurdada waa kasoo kacday oo 25 koob ay hadda marayaan oo ciyaaraha horyaalka isbain ee la liga ay sidaka ku marayaan oo waliba xalay suarez ayaa messi ka caawiyay 3 gool oo wuxuu suarez noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay abi taariikhda messi hal ciyaarood gudahid ka caawiya 3 caawinood basiya waliba liyo xaalay wuxuu gaaray 32 gool ayuu gaaray oo Messi ayaa noqday ciyaartoygii ugu horeeyay taariikhda La Liga ee xilli ciyaareedyo 7 sano xiriir ah ka dhaliyay horyaalkan min 7 gool macnaha niraahdi 3 gool iyo ka badan yaani waa 7 sano xiriir ah ayuu odagu ka dhalinaya horyaalkan xilli ciyaareed walba wax ka badan 3 gool xalina wuxuu gaaray 32 gool oo waa ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan ayuu hadda sida ku noqdayo xalay odagu ma la jooji karinba odagu wax la hor istaagi kara maanu buu ahayn
وليبا عندراس نيسا لوچان ياماسي ايا كوب كوري سيدود اوضا سعودو كدي مركي قادين كوب كودي دالري اي صدن اي كوبات اي كون نقضي كوب كودا حالي نوحي قادين كوب كالو لليغا لبادو باوحي قادين وايوه دا برشون صدن اي لبكوب اي قادين ماسي ايو عندراس نيسا لوچان وليبا حل عيارات كان ماسي وهو عياري صدن اي صدح عيارات او هريال كوحون داليي صدن اي لبقول وحانو عاويي طبان اي لبقول وحانو داليي افر حادريك اما افر صدح لي تا ايا كدغان ماسينو نقضي ننك اللبات اي تاريخ دا او اغياران صدن صدح لي اما صدن حادريكات داليا عيارها لليقا هل نباك انكهر ايا وا كريستيانو رونالدو او اساونا هريال كان للي كدليي صدن اي افر حادريك ماسينو وحو كدليي صدن حادريك marka 89kii sano u dambeeyay ciyaaraha la liiga taariikhda 89kii sano u dambeeyay laba nin u ba hadriga 30 ka badan la liiga dhaliyay waa Ronaldo 34 dhaliyay iyo Messi oo 30 gool oo hadriga isaguna gaaray marka waa kaayo xalay odayaashu kamal daariga iyo kabiir kiiba waa wada imaamateen oo waa wax kaleeyeen laakiin markale waxa leeyahay Barcelona iyo jab ayaa ku dhici doora 2016 Barcelona lama xasuusan xitaa inay qaaday Del Rey ee La Liga kadib markii Real Madrid ay Champions League soo qaaday haddana waxa leeyahay hadii Real Madrid ay Champions League ku guuleysato kullay waa sanad kale oo ay Barcelona ku dhixlumi doonto dhagaweynaha ka hore Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu yiri ma taqaan Champions League aan qaadno ayaa ka fiican labadooda koob ay qaadayeen ee Dalreegu iyo La Liga. Labadii 2016 Barcelona waxa dhacday inay ku guuleystaan La Liga iyo Dalreeg. Laakiin Madrid waxay soo qaaday Champions League. Real Madrid waxay lahaayeen labadooda koob waxa ka fiican koobkoona. Koobkeen waa ka fiican oo Ronaldo ayuuna ahaa qofkii yiri hadii aan ku guuleysano Champions League wax laga sheegi karo malaha laba koob oo iska Dalreeg iyo La Liga ba. haddii la ku Ronaldo uu leeyahay La Liga iyo Dalreeg waxa ka qiimo badan Champions League Messi arika ma qabo Messi wuxuu leeyahay waanu ku faraxsanahay inaan La Liga qaadno oo dabaal degno waliba inaga oo aan laga badin inaga oo wali ambitina waliba kooxda aan la tartano aynu sida sameeynin waa ciimad ku tuur buu leeyahay adagu marka aad baan ugu faraxsanahay inaan La Liga gacanta u dhigno aad baan ugu faraxsanahay inaan ku guuleysano waanu qiimeynina koobkan weyn waa horyaalka dalka inuu koobkan qiimo weyn leeyahay sidaan baa ku sheegaya sidaa wuxuu yiri intan qaadi lahaa Champions League waxaan ka jeclaan lahaa inaan qaado La Liga waa sababtu Messi u leeyahay La Liga ayaa mar walba qiimo badan maxay leeyahay waa kanan ku tartanno baskaasna wuxuu leeyahay 7 koob inaan ku qaadno 10 sano u dambeeyay waa waxaan wax laga qaban karin buu leeyahay oo ay jiraan qoliina la tartamay in iyago jooga ayaan 10kii sano u dambeeyay 7 horyaal qaadnay waa wax imaamadan ayuu leeyahay ninka kan ee lagu magacaabo waa ninka kan ee la yiraahdo big baskets ba sida ka dhahayo ciyaartoga Jordi Alba wuxuu yiri hadii Real Madrid ay na ixtiraami weydo oo ay saf noo gali waayaan go'aankoodu ayaga iska leh hana iska haystaan go'aankoodu laakiin anagu waxaan leenahay niman yahay haddii aad ku marmarsiyoonaysaan anaga koobka waxa duukan soo qaadnay maxaa saf noo gali weysaa dad ku marmarsiyoonaysaan niman yahay waad naga qaldantiin anaga tartankaas kama qayb galno anaga La Liga baan naga dhaxeeyaa nima yahow naga qaado oo idin galeynahay waa idinka qaadnay noo gala hadaa diidana ana wadi ma dhibeyna iska dhaafa halay kooxda Sidroff ee Deportivo La Coruña ayaa Barcelona saf u gashay odayaashu kamal daariga waa la weyni saf baa loo galay markii ciyaartu bilaabanaysay maxay ilaa Barcelona waxay soo qaaday koobka boqorka dalka Spain ay soo qaadayo sidaas daradid ayaa saf lagu galayo marka Madrid ay waxba haysat keenina la leeyahay saf noo gala alba wuxuu leeyahay warnimo yahow nin laga badiyo xunbu xuqsiibay Soomaali tiraadaaye nimo yahow horyaalkii waan qaadnay nimo yahow safka noo gala kuna kasoo aadan isbuuc dambe ahada 3:15 daqiiqo waxa dhici doona kulanka ugu weyn dunida Clasico hadii Real Madrid ay joojin weysana Barcelona sanadka wuxuu ku dhamaanayaa iyagoo La Liga ambiti ku qaaday waliba odayaasha kamal daarigu taariikh kale weyn bay xali sameeyeen oo in laba koob xil ciyaareedka ku guuleystaan Barcelona waxay u sii galeysaa taariikh weyn oo weyn maxaa yeelay waa mar kale oo Barcelona xil ciyaareedka ku dhameysanayso iyagoo qahesta laba koob oo weyn iyagu waa ambiti xil ciyaareedku
waa taariikh aan horey wariyeed looga dhigin ciyaaraha Spain bay ku jiraan sanadkan waxa ay ku dhamaayeen sida kan ogow laakiin taariikhda xalay Barcelona inay u dabaaldo laba koob maxay kaga dhigan tahay guushii xalay waxay ugu dhigan tahay Barcelona sanadkan inay gacanta ku dhigeen Copa del Rey oo koobkii boqorka iyo La Liga oo horyaalkii lagu tartamayaba waxay taas ka dhigan tahay 8 jeer ayay taariikhda Barcelona qaaday laba koob xilli ciyaareed gudihiin waa markii 8aad taariikhda oo Barcelona sanadba ay laba koob la baxayso war labadii koob yaa la baxay Barcelona war yaa la baxay Barcelona war yaa la baxay Barshi war yaa la baxay Barcelona yahay waxa lagu leeyahay waa markii 8aad oo Barcelona laba koob qaadayso taariikhda xilli ciyaareedku markuu dhamaanayo laakiin ogow Barcelona horeyna 3 jeer ay u sameysay in ay 3 koob xilli ciyaareedku ba qaadaan 1998 yaa sidoo kale Barcelona 2009kii iyana 3 koob ay xilli ciyaareed gudii qaateen sidoo kale 2015 waqtigii aan Ricky u joogayna Barcelona 3 koob ay qaadeen kadibna waxa uu xugay 2 koob haddana Valverde wuxuu ku biiray raga min 2 koob u qaaday kooxda Barcelona ogow waa markoo 8aad taariikhda oo ay tirada 2 koob leedu qaadayaan xilli ciyaareed gudii waa niman aad u arursi og kubadda cagta Spain ayaan tan koobka laga dhigo Barcelona ayaa imaamadeysa halka Barcelona ayaa maalmahan xukunka u hayso kubadda cagta Spain dalreegan iyaga qaadanaya oo 4 sano isku xigta qaatay horyaalkiina 10 sano 7 sano kamid iyaga qaadiya lagu leeyahay kubadda cagta Spain Real waa ka jiiftaayo Barca ayaa xukunka u haysa waliba hadda ciyaaruhu La Liga waxa ka harsan 4 ciyaarood oo quruba ka harsan ogowna Barcelona waxay u socotaa 4 ciyaarood daan laga badin inay ku biirto kooxaha taariikhda horyaalkooda ku qaaday unbeaten horay AC Milan ayaa 1991-92 horyaalka Serie A unbeaten ku qaaday intaa waxaa dheereedo xilli kale oo uu kooxda watay Fabio Capello ayay xilligii 1993 Milan iyada oo aan laga badin ku guuleystay mar kale ciyaaraha Talyaaniga iyagoo unbeaten oo nin cudurka la dhigin waliba taariikhaha kale kooxaha sameeyay ee horyaalkooda unbeaten ku qaaday waxaa ka mid ah Ajax oo 1994-95 ku qaaday unbeaten horyaalkooda waxaana sida bariga u ciyaaray Ajax ragii ugu xariifsana Hollandeesku sida yaragii kale waa weynaaba sida Kluivert, Van der Sar, Rüdiger, De Boer, Devils, Sedorov, Rijkaard, Blaine waa ninka hadda Manchester u ciyaala Bellingham aabihii wayan Kanu, Overmars iyo Litman marka 1994-95 kooxdi uu fangaal watay waxay ku qaadeen unbeaten ciyaari Holland waa Ajax sidoo kale kooxaha unbeaten ku qaaday horyaalka waxa kamida horey Greece-ka waxa unbeaten horyaal lagu qaaday kooxda Preston North End baa ku qaaday 1888-89 waxaanay ahayd kooxdi ugu horeysay Greece taariikh sida sameysa laakiin Premier League kooxdi ugu horeysay sameysa waxay ahayd Arsenal oo 2003-2004 horyaalka ku qaaday iyagoo in cudur ka dhigin oo unbeaten bay ku qaadeen Atletico Club iyo Real Madrid ayaa ina ku qaaday unbeaten ciyaaraha Spain laakiin ogow ahe kulmadu maanta sida u badin uma badnayn 1928 iyo 1930 Atletico Bilbao iyo Real Madrid ayaa labaduba ku qaaday unbeaten ciyaaraha horyaalka La Liga laakiin ogow xilliga 10 koox ayaa ka qayb gali jiray horyaalka halka maanta ay 20 koox ka qayb galaan horyaalka xilliga kulamada la ciyaarayo waa ka yaraayeen halka maanta ay tahay 38 kulan Barcelona ayaana taariikh u socoto doonaysa inay sanadka ku qaado ciyaaraha Spain 38 kulan unbeaten waa wax aan hore loo dhigin bay noqon doontaayo waliba Benfica ayaa 1972 ku qaaday horyaalkooda Portugal unbeaten waliba Celtic ayaa ku qaaday Scotland horyaalkooda unbeaten 2016 waxay ahaayeen kuwa ka unbeatenada oo ay Barcelona dhinac kaga biiri doonto Juventus xuddeedu 2011 waxay ku qaaday unbeaten ciyaaraha horyaalka Serie A sidoo kale laakiin ogow kooxda Borussia ayaa 1978-79 waxay ahayd kooxdi ugu horeysay taariikhda oo Talyaani ah oo ku qaaday horyaalka iyagoo aan barin cod uu kala dhigin Porto xuddeedu 2012 sidaa way sameeyeen iyadoo u wato da'yar 32 jir oo lagu magacaabo Andre Vias Boas Barshi taariikhda bay dhinac ka gali doontaa laakiin La Liga 31 kulan in la ciyaaro 20 kooxna lagu ciyaaro unbeaten lagu qaado imaamadaas Barcelona bay meel u taala.
taariikhda waa ka iyo Barcelona xalay champion bay noqotay dalkeenu Soomaaliyana waa laga adkaaday shalay inkastoo taariikh qalin laba gool ayaa laga adkaaday balse waxa uu kulli fadni indigeel garsoorku baa loo eedeenaya wixii shalay dhacayo maxay leey gool reeta weyn ayuu diiday waay ilaahay amarkii gool dhan ee la soo jafsiyay gool xayuu dhaaftay ayaa la diiday waay ilaahay Soomaalida maxaa loo dhibaya marka shalay koobka waan u qalanay waaseen laga qaadayo laakiin wiilashana taariikh bay sameeyeen markay soo noqonayaan inagoo iyagoo koobka noobada baan u soo dhaweyn doonaayo oo United xalay waa garaacay nimankii Arsenal ahaay Arsenal halka uu ku badilayeen tan iyo 2006 ilmo badan ba adduunka lagu dhaldhalay ilmihi la dhalay ilmo si dhalayo waa tan ilaa 2006 ay ku badilayeen garoonka kan ee Old Trafford halina waa lagu garaacayo Wenger Ferguson ba hadiyad siiyay laakiin gool daraa u dambeeyay Fellain ayaa gool waqti dambe ka dhaliyo jaran jarma lagu celinaa ninkaas jaran jarma kursariina maxay dadku waa ka wada dheer yahayoo jaran jarma inta garoonka la geeyo ul madax laga ilaalinaa ninka xal laba gool bay ku badiyaan iyo gool oo markay gool bilaabeen Pogba waxa bareejay maqi kadibna waa kan Fellain dhaliyo laba gool bayna kuwa ku adkaadeen sheeko kale muhiim baan noo socda Barcelona saakay waa champion ki Spain laba gool maxay heli karmaa abuu amad ku turweyn waa